hogaamiyaha jabhadda cadaaladda iyo sinaanta Somaliland General Saciid Cawil Jaamac Caare ayaa saldhigiisa ku soo dhaweeyay mulkiilihii hay'adda leysamada lafta ah ee Somaliland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maanta taariikhdu tahay 9 bisha 3 2019 waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Sakariya Nuur Cabdullaahi oo ah mulkiilihii hay'adda leysamada lafta ah ee maamulka Somaliland inuu xadka ka sii baxayo oo aan dawladda ka jirin waxa cadeynaysa isagoo ah mulkiilihii lafta ayuu maanta wuxuu ila joogaa tariskaygii waana ku soo dhaweeyay xafladan maanta isagaan u qabanay. Sakariya Nuur Cabdullaahi ayaa sheegay inuu ahaa mulkiilihii hay'addaas isla markaana si looga musuqmaasuqay hay'addiisi loogana qaaday waa sida uu hadalka u dhigay. Sakariya Nuur Cabdullaahi waxaan ahay qandaraaslihii leysamada lafta ee kaadharka Somaliland ID card uu yahay aqoonsigiisa runtii xukuumadii dawladda gacanteeda ku qabanaysa shaqada ama adeegga anigu aan qaranka u hayay waxay noqotay in uu dawladda la sheegay ay noqotay muwaadin qayrka ah nin dhalinyaro ah oo ay hayb wadaagaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. runtii markii arintaas aanu soo xaqiiqsanay cadeymahoodii iyo documentskoodii wixiiba aanu soo helnay kala hadalnay wasiirka wasaaradda gaadiidka runtiina uu si bareer ah uga bareeray waxay noqotay inaanu mataqaanaa arinta aanu warbaahinta Somaliland gudaheeda aan ka sheego horaan uga shaaciyaan u sheegay tabasho iyo cabasho uu gudbiyay madaxweynaha maamulka uu ka garaabi waayay ka bacdina ballanqaadka aan warbaahinta hore uga sheegay inaan mataqaanaa tabashada iyo cabashada beeshayda ama degaankayga iyo jabhadda caare tabashada faraha badan leh iyo cadaalad darrada ay dalka uga talaabeen in ka garaabi doono runtii waan ka garaabaya waana ka tigi waana ka baxay maanta generaalku waa kan uu soo dhaweeyay garabkiisan taaganahay garabkaygu taagan yahay waxaan warbaahinta aan halkan ka sheegayaa inaanay wadankaas ay tahay reer maamulaya maamulkaas dhan inuu yahay reer maamulaya taasna anagu yeeli mayno aqbalina mayno waanu ka dhidhiidheynaa waanu ka talownay waanu ka tagnay haddii ay ka tigi weydo beesha anigu aan ka soo jeedo deegaanka ka soo jeedo naanays baa uga baxday xilliga ololaha doorashada oo waxa lagu naanaysaa ama naanays soo baxday ka raacday jeegaan raac baleeda beesha anigu ka soo jeeday Xaaji Saalax hadiyado ay saa tahay hadana aniga iyo nin kale oo dhalinyaro ah oo isaguna qandaraasla 9 milyan dalka qandaraas 9 milyan dalka keenay nin ajkayga oo aanu isku haybnahay oo aanu maadarnahay oo leeyahay Mukhtaar Bulbul laftigiisu taat mid lamid ah maanta qalabkii iyo kambaniyadii uu dalka keenay uu 9 milyan ku maalgeliyay waa bacadyaal dekada berbere yaalaan saasi leeg baa isagana ay uga dhacday marka runtii waxaan halkaas ay taas muujinaysaa in deegaanada kale iyo beelaha kale marka anagu aanu saacna laga yeelay ama qaabkaan loo dhaqmay in ay mataqaana iyaduna ay ka sii darantaan waxba u oolin marka runtii waxaan halkan ma shaqada ka bilaabayaa waxaan shaqadii ugu horeysay ama qandaraaskii ugu horeeyay waxaan u fulinayaa jabhadda dhammaan anigoo diiwaan gelinaya ciidamada jabhadda xuquuqul udirirka ah aqoonsiyo u sameynaya ka bacdina ina maamulkan oo aanu mataqaanaa maamulkaygii ah maamulka Puntland oo kaayagii ah oo aanu wax badan wadaagno inaanu mataqaanaa adeegii aan halka ka qaban jiray ana halkan aan ka qaban doono ayaan mataqaanaa rajaynayaa marka waxaan leeyahay dhalinyarada kale iyo dadka kale iyo intii mataqaanaa jabhaddu waxay maamulkan jabhaddu wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo qof tabasho ama cadaalad darro tirsanaya iyo qof kasta oo arkaya qaabkay u socdaan maaha adigoo kaliya inaad wax tirsato marmarka qaar waxa ku banaan oo waajibku ah inaad ka dhidido ama aad diido hab socdaan boobka dhaca cadaalad darrada awood sheegashada shaadka maamulka ama dawladda la soo xidho waxaan ahay ninkii xilliga ololaha ku dhaartay ama dhaarta ku maray dadka qaar ayaa banaayeen in Muuse Biixi maamulka madaxweynaha Siilaaye bedeli doono inuu noqdo runtii wax kale ugu maandhaaranayn waxay muuqatay boobka iyo ku shubashada iyo dhaca inuu sameyn doono talaabooyinka noocaas ay qorshe aragtideeda gaarka ah iyo aqoontooda ay tusisay maantana waxaan ku dhaaranayaa oo aan hubaa saawidkayga u hubaa golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo adigu aad hormoodka u tahay inuu dalku gacantaada ku burburayo. Maxaydiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.